ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya cabdi faarax shirdoon oo maanta si kulul u cambaareeyey dhibaatooyinka loo geysta ganacsada soomaaliyeed ee ku nool dalka koonfur afrika. wakiilka cusub ee qaramada midoobada u soo magacaabo dalka soomaaliya oo maanta la wareegay xilkiisa. mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya oo kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha ka howlgala safaaradda south africa ay ku leedahay magaalada muqdisho. kulan looga gol lahaa isdhexgalka bulshada oo ka dhacay magaalada joohar ee gobolka shabeellada dhexe. sheekh maxamuud oo cabdulla cariif oo ugu baaqay ummadda soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhisma la doonayo in loo dhiso carruurta agoonta ee ku dhaqan magaalada muqdisho. wararka caalamkana waxaa ugu dooroon in ka badan 100 qof oo ku geeriyootay waqooyi bari dalka jhina. qodobadaasi iyo kuwo kaleba xilligan waxaa u diyaara fu'aad xaaji cabdiweli oo ku sugan studiya tv ga royal ee magaalada london. qadara yar oo xayisida kadib u diyaar garooba. bismi illaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. daawadayaal meel waliba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan wararka royal t v studiyaha magaalada london. anigoo fuad xaaji cabdulla ayaana warka idinla socodsiin doonaa. xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka soomaaliya oo markaasi kulan la qaatay saraakiil ka tirsan safaaradda soomaaliya ee ku leedahay dalkan koonfur afrika oo ka dhacay magaalada muqdisho ayaa waxay ka wada hadleen sida ugu fudud ee looga hortagi karo tacadiyada ka dhanka ah jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi koonfur afrika. waxaana kulankani uu imanaya iyadoo dhowaanahanba lasoo bandhigaya sawiro aada u foolxun jirdil baahsana loo geysanayo nin soomaali ah oo isagu markaasi lagu bahdilaya qaar ka tirsan waddooyinka ku yaala dalkaasi koonfur afrika. wariyeena mulki xasan xayle ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada muqdisho. shirkan jireed ay si wada jir ugu qabteen magaalada muqdisho xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya iyo xogeyaha koowaad ee safaaradda south africa soomaaliya ayaa waxay shirkooda kaga hadleen waxyeelada xooggan ee lagu geysto dadka soomaalida gudaha waddanka south africa. xogeyaha koowaad ee joogtada wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya danjire cabdisalaan xaji liibaan oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan cambaarayn u jeedinayn dowladda south africa, laakiin uu ka codsanayo in wax ay ka qabato dhibaatooyinka xooggan ee lagu hayo dadka soomaalida ee ku nool gudaha dalkeeda, isagoona ugu baaqay dowladda south africa inay gacan ku soo qabato dadka waxyeelaynaya maxkamadna ay soo taagto. waxaan mar walbaba xusuusnay wixii aan shalay u geysanay walaalaheen in maanta loo geysan doono ummadda soomaaliyeed ee dhibaatada badan qabto. haddaba annagu cambaarayn gaara usoo jeedin mayno xukuumadda south africa walaalaheena shacbigeedana ma aflagaadaynayno, laakiin waxaan codsanaynaa aan la socodsiinaynaa inaanu garab taagannahay muwaadiniinta dhibaataysan ku dhibaataysan dalka south africa ee soomaaliyeed. waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo shacbiga south africa inay isgarab taagaan dadka soomaaliyeed ee waddankooda ku nool, ayna xil iska saaraan dabandaabada naftooda iyo maalkooda. waxaanu ugu baaqaynaa dowladda south africa inay gacan bira ku qabato dhammaan dembiilayaasha caadaystay falalka bini-aadnimada ka baxsan ee filaynimada leh, kana dhan ah dadka soomaaliyeed ayna horgeyso maxkamad si looga jaaseeyo ciqaabna loo saaro dembiilayaasha dembigaa laga galay ummadda aan waxba galabsan. sidoo kale xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka soomaaliya danjire cabdisalaan ayaa waxa intaa ku daray in south africa ay u diri doonaan guddi ka xaajooda dhibaatooyinka lagu hayo soomaalida. dowladda soomaaliya waxay insha allah dhowaan u diri doontaa wafdi la xaajooda dowladda south africa si ummadda soomaaliyeed xal kama dambaysa loogu helo dhibaatooyinka ku dhacayay muddada dheer
ay boqolaal ku dhintay Ismaaciil Abdulla Soomaali oo ah xogeyaha koowaad ee safaaradda South Africa ee Soomaaliya oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tirkoob ay ku hayaan dadka lagu waxyeeleeyay gudaha South Africa ee Soomaalida isagoo intaa ku daray xogeyaha in bishii May lagu dilay 9 ruux oo Soomaali ah gudaha dalka South Africa bisha naga dhamaatay ee May waxa ku dhimatay ilaa 9 qof oo Soomaali ah bisha ugu dambeysay ka wada macnaheeyay gudaha sanadka oo dhan from January ilaa iyo waxa ay bishan May ugu dambeysayna waa soo gudbin doona wasaaradda mas'uuliyadda dawladda inta badan dadka Soomaalida ay ku nool gudaha South Africa ayaa dhibaatooyin xoogan waxa ay kala kulmaan dadka South Africaanka balse waxaan la ogeyn waxa ay ka bedelin doonto dhibaatooyinka lagu hayo dadkaasi hadalada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mulki Xasan Xayle Royal TV Muqdisho xilli ay jirta carafara badan oo laga dareemayo guud ahaan Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya markaasi waxa uu maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Muqdisho waxaana markaasi uu ka hadlay tacadiyada ka dhanka ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Koonfur Afrika oo sanadihii ugu dambeeyay boob iyo dilba loo geysto gudaha dalkaasi Koonfur Afrika iyadoo aysan jirin ilaa imika wax ay ka qabatay xukuumadda dalka Koonfur Afrika wariyeheena Mahad Aways Jilcu ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho kadib markii ay soo ifbaxeen dhibaatooyinka dalka Koonfur Afrika loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed mashaqadii ugu dambeysana ay maalmo ka hor ku dhacday gabar Soomaaliyeed kadib markii muwaadin South African ah Raxanlaabo ah uu kufsaday gabar Soomaaliyeed dawadeedna uu ceejo ku dilay ayaa haddana xukuumadda Soomaaliya waxay ka dalbatay dawladda Koonfur Afrika in la joojiyo dhibaatooyinka dalkaasi loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed isagoo ka hadlay munaasabad ka dhacaysay aqalka madaxtooyada fila Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid isagoo ka hadlay munaasabad ka dhacaysay aqalka madaxtooyada fila Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid waxa uu sheegay in aanan loo adkeysan karin dhibaatooyinka lagu geysto dalka Koonfur Afrika shacabka Soomaaliyeed isagoona ugu baaqay dawladda South Africa in arrinkaas ay soo farageliso waxna ay ka qabato dhibaatada Soomaalida lagu geysto dalkaasi dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa arrintaasi aad bay noo qaabatay ha noqoto dacal loo geysanahayo dalka ha noqoto dinka tirada badan leh oo loo geysanahayo aad bay arrintaas noo qaabatay naxdin xoglana waa nagu haysaa waxaan si oo rasmiya uga codsanayaa dowladda South Africa in ammaanka iyo ka warqabista security-ga dadka Soomaaliya ee South Africa ay si minimale hoos ugu eegso lana xaqiijiyo in la siiyo dadka Soomaaliyeed iyo dabcan dadyowga ee dhibaatada badan oo ay ku haysato dadka South Africa dhammaantood ammaan sugan arrinta dadka Soomaaliya waxay soo jeedintaa dhibaatadeeda muddo xanuun badan ugu haysa baaqan qasmiga ah iyo codsiga iyo siyaabo kale oo aan uga tegeli doono ula kumunikeli doono communication ula samayn doono dowladda South Africa waxay muujinaysaa iyo ka tuntunaysaa sida ay xanuunka noogu hayso dhibaatada ku hay ka jirta South Africa ee dadka Soomaalida ahaan ula qabtay dadka Soomaalida ah waxaan ka codsanayaa inay ka dadaalaan ammaankooda isku xirmaan ayna xusneeyaan shuruucda iyo dhaqanka waddanka ay ku nool yihiin arrintaas ayada ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan horumar ka gaarno ilaa iyo aanu isbedel minnale ka gaarana waanu dabagali doonaa dowladda South Africa waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ayada si minnale wax uga qabato ujeedka ay shacabka Soomaaliyeed u tageen dalka Koonfur Afrika ayaa ah helitaanka nolol ka duwan tan ay Soomaaliya uga carareen laakiin ma aysan dhicin waxa ay doonayeen oo xaaladu waxay ku noqotay midba tii kale ka daran oo la micnaa xaaladii ay Soomaalidu uga carareen gudaha dalkooda hooyo oo weli ku haysato dalka Koonfur Afrika Aways Maxamuud Jilo Royal TV Muqdisho ergay cusub oo qaramada midoobay ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la wareegay xilkaasi waxaana markaasi uu jagada kala wareegi doonaa Agostino Mahiga oo isagu sanadihii ugu dambeeyay ahaa xogeyaha qaramada midoobay ugu qaabilsan dalkaasi Soomaaliya wariyeheena
مهدا ويس جلعو ويا وربحنتن نوغا سو ديري مغالده مقديشو وفدي هوغامينيا ارغي عصب قرمدي ميدوبي او قابلسن اريمها سوماليا نيكولاس كي ايا برقنمدي مانتا كسو دغاي غرونكا دياراده اي مغالده مقديشو وحانا غرونكا كسو دوبيه حبنا كميدا غولها وزيردا خيلبانا كاتيسن بارلبانكا سوماليا اي سراكيش عيدن كدولده اي كو اميسوم عبد الله علموغ حرسي وزير كرفافينتا بوستها يزغرسينتا حكومة دا فدرالكا سوماليا او كمي داها وزيرا دي البوركا كسو دوويي سفيركا عصبية قرمد مدوويوقا بلسان عرمها سوماليا ايا اشرحي حالة دالكا سوماليا هالكا يمريسو وحا مهات بالارن وعلنينا قرمد مدووي يحوغيها قود استفاين كمون قرمد جوكتدا اي امد سوماليا intaas kadib Nicholas K ayaa booqday xarunta aqalka madaxtooyada fila Soomaaliya halkaas uu kulamo kula qaatay madaxda dawladda munaasabad markaasii kubada cagta ayaa waxa uu ka bilaabay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelada dhexe waxaana markaasii munaasabadaasi uu yahay mid loogu talagalay isdhexgalka bulshada gobolkaasi ku dhaqan wariyeena gobolkaasi nooga soo waramay Aadan Hussein Daud oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa warbixintan halka ay nooga soo diray tartankani kubada cagta ee loogu talagalay isdhexgalka bulshada isla markaana isku soo dubrideen maamulka gobolka Shabeelada dhexe kan degmada Jowhar iyo xiriirka kubada cagta ee heer gobol iyo waliba heer degmo ee gobolka Shabeelada dhexe ayaa waxa uu yahay mid loogu talagalay hordhaca shirweynaha la doonayo in lagu qabto degmada Jowhar ee ah dib u heshiisinta mas'uuliyiinta goobjooga ka ahaa furitaanka tartankani ayaa waxa qayb ka ah Maxamed Cusmaan Xaaji Aqil oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo Yuusuf Cabdi Cabdulo oo ah gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Shabeelada dhexe ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale xubna ay ka mid yihiin Maxamed Aadan Qalaf oo loo yaqaan Shongole Cali Hilowle waasi guud ahaan u tilmaamay qabihi kala duwan ay ka soo qayb galay daawashada tartankani in ay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda dib u heshiisinta iyo isdhexgalka bulshada ku nool degmada Jowhar ama afarta xaafadood tartankaas oo maanta bilow inoo ah oo la furayo waxa garab nagu siiyay hay'adda Saayo oo naga saaciday walaal iyo wixii fasilada tartankaas waxa uu talagalay iyo isdhexgalka bulshada waxaa loo dhigay afar taxfadood horseed hantuudaag iyo kulmis maanta waxaa ciyaaraya buul sheekh iyo hantuudaag berina horseed iyo kulmis ayaa ciyaar doona marka xiga sidaa ku soo tihiin meelaati tabadeedii gobolka waxaa laga yaalaamay barnaamijkii dib u heshiisinta ee nabad insha allah ku faafi doon meel walba xurka ah gobolka tani waxay sumad u tahay ayartooyadan hadda dhinacyadeena taagan in ayartooyahan ay isku soo raaceen ay kooxo ay yihiin aysan ahayn dad gooni ah ama dad khaasa oo gooni isku doortay marka waxaan rajaynaynaa shacabka gobolka intiisa kalan iyo sidaan oo kale waxaa intaasi kadib ciyaarta si toos ah u furay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka iyo waliba gudoomiyaha degmada iyadoona ciyaarta lugtii hore iyo waliba wareegii dambe labadaba ay isla dhaafi waayeen labada koox ee lagu furay tartanka ee kala ah bulashiqi waliba hanti wadaag eber iyo eber ay ku dhamaatay hasaate waqti dheeraad ah ayuu lagu daray ayaa ciyaarta waxaa loo bedelay rigooro oo ay guusha ku raacday kooxda ku socotay magaca hanti wadaag tartankani la mid ayaa la filayaa inay isaga hor yimaadaan xaafadaha horseed iyo waliba kulmis oo qayb ka ah afarta xaafadood ee degmada Jowhar isla markaana maamulka iyo waliba xiriirka kubadda cagta ee gobolka Shabeelada dhexe ay u cayimeen in si toos ah ay kaga qayb galaan tartanka geedi socodka nabadda ee kubadda cagta gobolka Shabeelada dhexe 27-kii bishii May ee aynu kasoo gudubnay ayayd markii maamulka gobolka Shabeelada dhexe uu tilmaamay in shirweyne la isugu imaanayo gudaha gobolka Shabeelada dhexe gaar ahaan degmada Jowhar lagu qaban doono kaasi oo lagu heshiisiin doono qabaa'ilada kala duwan ee dega gudaha gobolka si loo xaliyo khilaafaadka hareeray qabaa'iladka Aadan Hussein Daud Royal TV Jowhar ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha dalkaasi Soomaaliya ayaa iyagu waxay howlo caafimaad markaasi ka wadaan xeebaha Puntland wariyeena Axmed Muuse Cali Joker ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Boosaaso hawlaha caafimaad ee fulinayeen ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha dalkani Soomaaliya gaar ahaan Puntland ayaa isugu jira daweyn iyo baaritaano kala duwan oo loo sameeyay dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada dhanka xeebaha u dhow
magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dad tiradoodu gaaraysa 54 qof oo isugu jira rag iyo haween iyo caruur ayaa nasiib u yeeshay in loo qaado dhaqaatiirta ciidamada NATO ee ku sugan xeebaha Soomaaliya iyadoo hawshaasi isku xirkeeda uu waday wasiirka dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda injineer Saciid Maxamed Raage dadkan ay daweynta ay u fidiyeen ciidamada NATO ee dalka Talyaaniga ayaa dekedda magaalada Boosaaso waxaa ka qaaday doonyaha nooca yaryar oo ay leeyihiin ciidamada la dagaalanka burcadbadeed ee dalkaasi Talyaaniga si ay u gaarsiiyaan markabka ay daweyntu ay ka bilaabanayso wasiirka dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee injineer Saciid Maxamed Raage oo la hadlay warfidyanada ayaa ka warbixiyay hawlaha caafimaad ee fulinayaan ciidamada dalka Talyaanigu ama ay xogaa yaraadeen ayaan waxaan ka codsanay bilihii kal hore inay caawinaan sanadka bilowgiisii dadka xeebaha jooga iyo sanadkii hore dhammaadkiisii gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo haddii wax tari karaan dhinaca adeegyada ay u qaban karaan marka wuxuu ahaa mashruuc adigu ilaa muddo hadir waqtigan adigu waayadan socday dhul badan bay agaageen marcaya ka mid tahay ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo qandala ay ka mid tahay tuulooyinka Indian Oceanka marka waa un mashruuc socda runtii in la abuuro maaragtay conference uu yimaado lafteeda dhinaca dadkan ii sheegeen dadweynaha xeebaha iyo NATO ama ciidamada nooca danaha naqadan ciidanka baddu ay qaramada midoobay ay maamulaan marka arrimahaasoo dhan baa meesha ku jiray marka runtii waxay ahayd arrin aad u fiican waxay ahayd maalmahan in wax badan runtii lala maaragtay ay dadku loo geegay hase yeeshee waqtiga oo yar dartii anagu maanta intii aanu geyn karay ilaa shalay waa loo geynayay marka shalay iyo maanta labadaba dad baa loo geynaya laakiin maanta waxaan umalayaa ilaa dad 54 qof ah ayay maanta daweeyeen Antonio Natale oo ah kabtanka markabkan ayaa sheegay in ay howlahan caafimaad ay ka soo fuliyeen meelo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ugu yaraan 600 qof ayaan u sameeyay tallaabooyinkan caafimaad oo isugu jira daweyn iyo baaritaan waana ku faraxsanahay in wax u qabano shacabiga Soomaaliyeed waxaan markasta u taaganahay wax u qabashada umada Soomaaliyeed sidaas waxay yiri kabtanka markabka Talyaaniga ee hawlahan caasimad ka fulinayay xeebaha dalkani Soomaaliya waa markii ugu horeysay tan iyo markii xeebaha dalkani Soomaaliya loo soo diray ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ay hawlo samafal dadka shacabka wax loogu qabanayo noocan oo kale ay ka fuliyaan xeebaha dalkani Soomaaliya tallaabadan wax u qabashada shacabka ayaa timid sida la sheegay kadib markii ay yaraadeen hawlgalladii kooxaha burcadbadeeda ay ka fulin jireen xeebaha dalkani Soomaaliya Ahmed Muuse Cali, Ahmed Joker, Telefishinka Caalamiga ee Royal Boosaaso. Halka aad nagala socotaana waa Royal TV studiyaha magaalada London. Waxaad ku soo dhowaataan warar kale oo wararkaya kamida. 72 qof oo isugu jira shaqaale iyo wacyigeliyayaasha xarunta dhalmada ee hooyada ee kaamka barakacayaasha Jowle ayaa maanta tababar soconaya muddo 4 sano looga furay magaalada Garoowe. Ujeedka tababarkan loo qabtay ayaa ah kor u qaadista xirfadda shaqaalaha iyo wacyigeliyayaasha xarunta sidii loo yareyn lahaa ama loo joojin lahaa isku furanka hooyada xilliyada dhalmada. Waxaana tababarka iska kaashatay hay'adda Ambi Council oo gacanta ku haysa xarunta iyo hay'adda UNFPA iyo waliba sidoo kale wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Bashiir Cabdi Shiro oo ka socda hay'adda gacanta ku haysa xarunta dhalmada ee Jowle ayaa ugu horreyntii shirka ka hadlay waxauna sheegay in tababarkan uu soconayo muddo 4 bari ah ayna ka faa'iideysan doonaan dadka loo qabtay tababarkan waa training socon doona 4 maalmood haddii Allaah idin lagu tago inuu socdo 4 maalmood kana faa'iideysanayaan focal point-iga maternity waiting homes-ka. Marka xarunta dhalmada ee Jowle IDB-ga ay ku taalo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in dadka maana ka wadaaystaan way soo dhaweynayaan mar labaad iyo mar saddexaad. Ruqayaa macallin oo ah madaxa xarunta Jowle ayaa sheegtay in xarunta ay taageerto hay'adda UNFPA isla markaana ay rajaynayso in dadka tababarkan loo furay ay ka faa'iideysan doonaan tababarkan. Waxaanu xiyaalkan uga baahanno bay naga support kareysaa. Isla markaasna iyaga ayaa noo fududeeyay UNFPA wixii caqabada
sidoo kale shukri axmed oo ka socotay hay'adda UNFPA ayaa sheegtay in barnaamijkan uusan ahayn mid ku cusub isla markaana hay'addu ay taageerto wasaaradda caafimaadka balse aysan taageerin shakhsiyaad gooni ah hadlayo oo wax laga qabanayo mar walba waxa weeyaan hooyada iyo dhallaanka iyo sidii loo badbaadin lahaa dhibaatooyinka haysta oo wadankeena ka jira iyo adduunkaba sababtoo ah dhimashada hooyada iyo dhallaanka heerka ugu sarreeya ay maraysa adduunka waa la ogyahay inay hadda maraysa heerka ugu sarreeya weliba wadamada ugu sii sarsareeyaan ay ka mid yahay wadankeena UNFPA uma shaqaysaan adduunka anna uma shaqeeyo UNFPA waa hay-ad ina caawinaysa inoo timid haddaynu nahay soomaali innaga ayna sabood garaynaysaa wasaaraddeenna maxaa la dhahaa caawinaysaa dadkeena wixii ka dhiman oo ay markaa dadku ku caawin deeqdan dad baa keena UNFPA waa laynoogu soo dhiibay waa inoo maamulaysaa wasaaraddii bayna caawinaysaa marka dadka waxaan u sheegayaa marka u horeysa yay isu qaadeen inay hay-ad u shaqeeyaan ugu dambeyntii Firdowse Axmed Suule oo ka socota wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadashay in wasaaraddu ay doorkii ka soo baxday waxayna sheegtay in xarunta Jowle ay tahay meel u baahan adeeg caafimaad marka ambika marka ay soo saartay inay amniska waxa la helay UNFPA inay tir waa support gareynayna oo wixii meesha ku baxay hadii hooyada qalliin loo sameeyo hadii gaarigeedii ay tahay hadii shaqaalihii ay tahay intaba inay ayagu ka gargaaraan ilaaba gargaar la ay sameeyeen in dadkaas meesha joogana ay noolaadaan shaqaalihii u shaqeyn lahaana ay noolaadaan incentive ay siiyaan hawsha sidaa loogu soo dhibtooday dadka mas'uulka ka ah oo wax laga weydiinayo waa idinka mas'uuliyaddii kore waxay soo dhiraandhirisay oo soo dhamaysay wixii adeeg caafimaad ah hadday lacag ahaan lahayd hadday daawooyin ahaan lahayd hadday qalab ahaan lahayd si kastaba ha ahaatee tababarkan maanta u furmay shaqaalaha iyo weliba wacyigeliyaasha ayaa ah mid ahmiyad gooni ah u leh hooyooyinka ku jira xanuunta dhalmada ee Jowle kaasoo looga gol leeyahay sidii hooyadu ku heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran sida ay sheegeen hay'adihii iska kaashaday tababarkan Cabdirsaaq Maxamed Xayir Royal TV Garow oday aadan cali carraale oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee gobolka saaxil ayaa shir jiraayay oo ku qabtay gudaha magaalada burco waxa weedeen kulan u soo jeediyay gudoomiyaha gobolka saaxil wuxuuna sheegay inuu gudoomiyaha gobolkaas uu ka dhexwado iskoorkeen bulshada wada degan gobolkaasi wuxuuna madax dhaqameedkan ugu baaqay xukuumadda sare ee soomaaliland in si degdeg ah xilka looga qaado gudoomiyahaasi waxaan halkan ka hadlayaa saddex mawduuc oo ku saabsan mid waxa weeye الله أمرك يا ماير قبل بلاء عبد الشكور عيدين عدالي ويلي عدالي عدالي واحد كتير دور ليقول هاي شتي سنة هي توصل له أو هجرات كابورة أو أنت اللي في الشنة لك حظي أو المرة اللي قالوا سنة هي توصل له عيد شو عيد يا الأول هاي ما أدري لما إنك عبد الشكور عيدين يا إيه يقول يقول كتار من جديد بعد ما يعرف من قبل قال يا ما هي سواكول هذا قلت له روسا قلت لي مدعي يا مدعى على بين وقع نك هذه بها شيء سبع يتوقع سنون يبشرونها وعودين عاي واحد لبا وانك قاعد تسوه ريا وحد علي نك هنا وهذا ما يلا هكيدي كنت أعلم لي نك هاي عدنا ما يك ما يلا بردا كنت أعلم لي وعلى عشوط به عشوط به شهيد ويجه ويجه waxaa dhacay waxaa dhacay adigoo taagan nashiibyada barbara horteeda oo kontoriin dhex taagan ayaa ninka caligadeer ee caligadeer ee barashaadka magaalada ayaa gacanta u soo dhigay soo ninkii dhulka ka helay halkan uu taagan gaaro ku qabsooyay gaare sidiisii uu cabkayga geliyay xabad buusii ku dhufo waasigtay ilaahay bay badbaadi ilaaha maaka caja wajalaha badbaadi waxaa leeyahay عليك هذا هو حريوها هاي حريوها رشيدية إت لو سندوك بهيستي لو سندوك هيرين يا أو تشتشانا أو حقيا يا لكن بعدو كان دولار الهند دولار وحالي دولة السومالية دولة الدحي
إلى نك كتشتو وعد وحكي له بلا عليا أما قاله أي كتو بام بلاش أكل بيعاد بندرة حلا يا كم لما كي حلا بلاش كي عاد كامل عادك على ليلة ويكتو سين محمد إبراهيم حسن محمد بريتش تلفيش كعالم جي رويال برا gudoomiyaha gudiga taakuleynta Royal TV oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu baaq u diray jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka iyo kuwa ku nool dibadda waxana markaas ugu baaqay inay kaalmo la soo gaaraan dhismo la doonayo in markaas lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ee ku sugan magaalada Muqdisho wariyaha Cawil Abukar Maxamed ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho gudoomiyaha gudiga taakuleynta dadka dhibaateysan ee TV ga Royal Sheikh Maxamuud Cabdulla Ariif ayaa waxa uu markale baaq u diray jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dafaaca caalamka isagoon ugu baaqay inay qayb ka qaataan dhismaha dhul ballaaran oo ku yaala deegaanka Cilasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose Sheikh Maxamuud Cabdulla Ariif ayaa waxa uu sheegay in dhulkani loogu talagalay in wax lagu baro caruurta agoonta iyo sidoo kale waalidiinta aan iska bixin karin dhaqaalaha waxbarashada Sheekh oo markale baa ku diray dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dafaaca caalamka ayaa wuxuu yiri walaalayaal waxaan joognaa buqcadii weyneeday oo ku tiilay afgooy iyo xamar dhexdiisa eelasha biyaha meesha la yiraahdo oo u jirta 2 kilometir iyo wax yar u jirta ayaanu joognaa Soomaalida walaalaheena ah oo dal iyo dibad ku nool waxaan ugu baaqnay inaan maaratay hawl badan meeshaas ka qabanayno anagoo uu Ilaahay kaashanayna subhana wa ta'ala niyadeenuna ay ku weyntahay shaqadii masjidkii iyo kuleejoyinkii hawada wixii aanu ka rabnay Ilaahay ba ansixi kare iyo wixii dhamaayo khayraadka ahay meeshii laga sameeynaayo shaqadii laga qabanayo shaqadii wili way socotaa hadbana waxaan xukumaaya dhaqaalaha intii aanu helno laakiin Ilaahay subhana wa ta'ala asaga ayaa noo taam yeeli doona dhaqaalo oo weynoon haysanoon ku shaqayhayna ma jirto laakiin Alla subhana wa ta'ala asaga qaniya marka aad iyo aadna dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra haba ugu badnaadaan dadka qurba joogta waxay qayb ay ka qaateen Ilaahay idankiisa qofki wax yar ku darsada qofki wax badan ku darsada Ilaahay baa u weyneynaya hadda marka insha Allah ta'ala shaqadii ayaa noo socota dhulkan hadda shaqada aynu ka qabanaynaa shaqo yar ma ahan waa dhul aad iyo aad weyn oo markaasii waxa weeye maaratay gaaraya markaasii 600 iyo ziyado oo mitir gaaraya marka haddii si kala markaasi laga dhigana maaratay intaas ayuu maaratay hawka si badnaa kara marka insha Allah ta'ala waxaanu idin rajaynaynaa inaad ka qayb qaadataan ee Ilaahay idankiisa mar dhaw xataa waxaan markaasi shaqadii masjidka ayaan si bilaabayna oo Ilaahay idankiisa waxaan jecelnaa xataa wiigan inay bilaabato sida hadda markaasi nala ka ballan qaaday howlihii kalentoodo derbigi weynay oonu u wareeji rabnay carradaas oonu ku soo xafidaynana ayadana shaqadeedii dhagax dejiskeeda ayaa socda dhul badan oo markaasi meelo adan u jeedin oo hawda iyo dhagax baa la soo dhigay iyo inta hadda uu baa garoomkan yaroodka arkaysan marka Ilaahay idankiisa Allah waxaan idin kaga rajaynaynaa inaad maaratay dadka muxsiniinta oo Ilaahay jecel yahay ayaa tihiin qof walbana waxa uu hormarsada ayuu maalinta qiyaamaha helaya marka shaqadii waa ay socotaa Ilaahay idankiisa marka dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta rag iyo dumar ayaga socodsiinaya ayagaana shaqada wada insha Allahu ta'ala iddi meeshaas Ilaahay faa'iido uu ka siiyana ayada maalinta qiyaamaha heli doonta anaguna waxaan u istaagnay inaanu maaratay hawshaas oo juhdigeen aanu ku bixino hadii xoola aanu haysano xoolaheen aanu ku bixino haddii dhulkaas oo sidaas ah milkigaas inaan dadka lucafada iyo masaakiinta iyo jiilalka Soomaaliyeed inay wax ku bartaan oo imaaratay ka faa'iideystaan ayaa mustaqbalka Ilaahay ka rajaynaynaa intii la nool yahay waa la dadaalaya adduunyo aakhirana way isku noqonaysa marka waxaan Soomaalida ugu baaqaynaa walaalahayna inay shaqadii siday u wadeen ay u wadaan meeshaas ay wax ku sadaqaysaan dhagaxa socdaahu masjidka ayuu gelaya wuxuu geli karaa maaratay meelaha kalentood oo khayraadka oo mawlucul khayraadka ayuu gelaya cid walba waxay hormarsato
إلهي قرآن كواتورة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إلهي سبحانه وتعالى واحد لبحدين إذن كلوا مما يو ضد يا بنج إن آمنا واحد اكتأو قلبك كهيس بنج بالعقو إيطالة لكن هذا ماشا وحوية بنج إلهي أن الله وحكلوا مينو كون كاملكي أياد بنج إيساد وحدقان إيسا مركا إن شاء الله تعالى هوشاس نوا مارتي سيدي ذي أسعطا أيضو هدى بريها أن دادك لولو عفاه ومساكين هو أدركتين أيغان شغادو هذا لغو قرب وذي وحبادنو قرقار نلو سميي إلهي إذن كيسا إن شاء الله تعالى أنه أسبابت إيا عدكيان لأن هاي أذن كانق عانتبال إذن كدونا يا إدكا السماشاس وحاكو درسطو خير بان إذن رجينا يا إن شاء الله تعالى ما أمرك وجو الرئيسي أو قدوميها جودك تأكلين تدك دباتي سنة تي في رويال شيخ محمود أو عبد الله عريف باقي عن كان يدرو تدك الصوماليات جارهان كوا كل قندافع عالم كي يدونا تدك الصوماليات لوجا برتين تبضن إن قاب كقطان وحوق بشدة تدك هذا عويل بكر رويال تي في مقدش الكار نقل صوتان ورويال تي في استوديوها مقالة لندن ku dhawaad 400 qof oo daya waxa ay ku dhinteen dab ka kacay sare aad u dheer oo ku taala waqooyi bari ee dalkaasi jayna kadib markii la sheegay in dabkaasi uu ka kacay koronto markaasi ku dhaxtaalay aqalkaasi dadka dhintay ayaa dhamaantood waxay ahaayeen kuwa ka dhax shaqeynaya sartaasi oo la sheegay inay dadka ka shaqeeyay gaarayaan ilaa 300 qof dhaawac ayaa la sheegay inuu yahay ku dhawaad 54 iyadoo tiro kamida dadkaasi ilaa imika la laayay halka ay jaani cirib dhigeen ciidamada dalkaasi jayna iyagu gargaarka degdeg ah ayaa goobahaasi dhamaantood isku heeraariyay si ay u soo badbaadiyaan dadku iyagu daaqadaha iska soo tuuraya dawladda jaynana waxay sheegtay inay qayb weyn ka qaban doonto markaasi dhibaatada faraha badan ee dabka ka dhashay gudaha dalkaasi jayna oo xilliyadii ugu dambeeyay aad u liiteen markii oo aad kala socoteen Royal TV studio-ha magaalada London waa laga intaa والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.